dufcadii tobnaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda carabiga ee imaamu nawaawi ee buuhoodle. Ardaydan waxaa loo qabtay munaasabad miqaamkoodu sarreysa oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee hutareys ee ku yaalla buuhoodle. Xafladdan waxay kulmaysay bahda waxbarashada deegaanka buuhoodle, aqoon-yahaniinta, waalidiinta, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda daaha iyo waxgaradka deegaanka buuhoodle. Ardaydu halkan waxay ku soo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho, waxaana halkan ka hadlay maamulka guud ee macadka sare ee imaam nawaawi sheekh maxamed axmed aadan oo ka warbixiyey ardayda qara jabisay. Waxaan ku fadhinaa xafladdii macadka sare ee imaam nawaawi dafcadii tobnaad. Waa ilaahay fadligii, waxaan filayaa macadka hadda wuxuu marayaa meel aada u fiican. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inuu halkaa kasii socdo. Waxa weeye macadku maraaxiil fara badan buu soo maray, laakiin maanta dafcadii tobnaad baa ka qalin jabinaysa arday gaadhaysa ilaa 30 arday. Macadku waa macad sare oo shahaadadiisu ay tahay dugsi sare, wasaaradda waxbarashaduna ay si toosa u aqoonsan tahay. Marka waxa weeye waxaa maanta aad farxad ula qaybsanaynaa waalidka iyo ardaydaba maqaamka ay soo gaadheen. Waxaa insha allahu tacaala rajaynaa inay insha allahu halkaa kasii socdaan waxbarashadooda iyo cilmiga ay baranayaan kasii wataan. marxaladda ay kadib kusoo gudbeen marxaladihii labaad iyo tii saddexaad iyo qayaa u hadhaaba insha allah inay halkaa kasii dadaalaan shareecada islaamka oo kala duwan, fununteeda kala duwan, 12 fanni ee furuuda shareecada waa dubartaa. ugu horreysa qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa iyo axaadiista iyo caqiidada islaamka. marka macadku waxaan rajaynaa insha allahu tacaala waa macad hadda difaaiqa in insha allahu tacaala mustaqbal wanaagsan insha allahu aanu gaadhi doono. waxa weeye sanadaha soo socda ardaduna waxa weeye hadda ardada ku xigta iyo kuwa kusoo xigi doona waa insha allahu waxaan u rajaynaa insha allahu inuu macad halkan ka socdo. aad baan waxaan ku raacinayaa saasoo kale macaahidda macadka hoos yimaada macaahidda hoose dhexe oo qayb weyn iyaguna kale oo lixaad weyn kusoo qaatay waxa weye macadkas ugu socon lahaa madinta khayra ama badan yoo muddo marxalati maraaxil tacliimiya fanashkuru lilahi awala alladi balaqana hada marxalat alcaaliya ونقول اليوم نشكر لله شكرا شكرا ونحمده حمدا حمدا وثانيا شكرا ارحب وساتر شرفا لمعاد امام النووي الثانوي فجزاكم الله بحسن خير الجزاء. الحمد لله لا ابغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الامل ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وسحبه الفضلا. بعد فالفعل من يحكم تسرفا يحس من اللغة الأبواب والسبلا كان ناظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل ما يستحضر الجملا. فعلى الفعل ذو تجريد او فعلى ياتي مكسور عين او على فعلى quruxda badan macallimiinta iyo maamulkooda ka bacdi waxaa dabada ka riixayey oo garab taagnaa waalidiin ugu horeeyeen hooyooyinka, waayo sababtu tahay haddii maanta la fiiriyo intaasoo waalida intaasoo ubada waalidkood imaam nawawi kolley barashadiisa iyo in maanta la sheegsheego waa qani buu ka yahay baan filayaa, waayo wuu taban jirsaday ardaydii ka baxday baa meero kala duwan dunida daafaheeda joogta teetalo kala duwana leh dhakhaatiirtii iga horreysay iyo ustaadiintii iga horreeyeyba iyo dhammaanteenba waxaan ka wada baxnay macadka imaam nawawi ee mar kastana oo la sheegsheegana kolley waxaan dareemayaa inaan xilligii aan wax ka baran jiray aan xusuusto. koowaad ardayda waxaan leeyahay marka hambalyada ka bacdi waano iyo talo wixii laydin siiyey baa igugu filan. kolleyto maanta waxaad soo dhaafteen darajo iyo sallaan kamida sallaanada cilmiga, waxaan la rabaa inaad marka hore usii socotaan. kolley anigu waxaan ku hadlayay afka ardayda ururka jaamacadda daaha, kolley anigaa cadayn waa afka ardaydana ku hadlayay. anigu waxaan ka baxay ardaydii macadka imaam nawawi ka baxday baan ahaa,
dhammaan aqoonyahankayga horeeyay iyo kuwa dambe hadli doonaan waxay ka mid yihiin dadka ka baxa maxadka imaamnimo. Waxaad ka dareemaysaa tayada maxadka intaasoo dhakhtar ama injineer ama shiikh oo maxadka ka baxay inay tahay laamo qurux badan maxad ka soo baxay. sharaf bayna ii tahay inaan joogo dufcadii tubnaad ee maxadka imaamnimo. Wadada cilmigu waa wadada ku gaarsiinaysa jannada. man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. wada jannadaa buu hayaa qofka cilmiga baranaya. intaa ardayda ayaan leeyahay hambaliyo soo barbaara kuwii diinta bartay ummadda ku intifaaca allah idinka dhigo. waxaan leeyahay ardaydan hambaliyo hambaliyo kun jeer. waxaa laydinku soo tabcay inaad dadkiina iyo dalkiina diintiina baad hanataan insha allahu tacaala hore u socda hadaalina waaleeyo wixii la idiin dhigay ku intifaaca ummaddana ku anfaca waalidkana waa lala hadlay macalimiinta iyo mashaayikhta ayaa wax badan dhigay kala hadlay. haddii aan horay usocono aan horay usocono wixii loo baahan yahay wax kordhinana aan la nimaamo wixii in laga gudbo loo baahan yahay sida masalada oo kale aan ka gudubno. waxaa la cismaan isxaal dhajar wararka raadiyo telefishka s b c buu hoodle.